inaan taageerno xukuumadda uu daadihinayo hoggaanka ka yahay maxamed xuseen rooble ee sharciga oo wado soo ma taageerin. Shir ay soo qabanqaabiyeen golaha hoggaaminta Habargidir, islamarkaana looga teshanayay marxaladda kala guurka ah ee dalka, laguna taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaamintiisa doorashada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo heer agaasinkiisu aad u sarreeyay waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimmowdiin, odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo saraakiil ciidan. Gudoomiye ku xigeenka golaha hoggaaminta Habargidir ahna ku simaha gudoomiyaha Cabdullaahi Cabdulle Weheliye oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa taageero u muujiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay Muqdisho ka wadaan abaabul ciidan, islamarkaana ay doonayaan in dalka afgembi ay ka sameeyaan. War nabad baan dib u heshiisiina ka shaqaynayna. Nin asagar Allah waxa xarisay Mawlid Macaan la dhihi jiray ayaa yiri warkiisa waxba kama jiraan. War nabadda Mawlid Macaan ee uu diidayo cidii dan u taala garanayno. War hadalka uu diidayaan Fahad. War awoodda Fahad iyo Farmaajo ay wax ku diidayaan oo ay maanta ku diidayaan doorasho ku diidayaan xaggey taala? Xaggey jirtaa? Soddon sano ayaa la soo maray oo la soo arkay oo beelbeel sharcigii markii la dhowri waayey oo dowladdii rajiimka sharcigii iyo Soomaalimada ilaali weyday waa la kala baxay. Nimba meeluu goostay, nimba waxbuu la baxay. Xaggay Soomaali ka joogeen maalintaas? Meeshoodii ku noqonayaan cid kastaa meeshiidii tegi ay shala joogtay. Waxaan rabnaa meeshii shala la joogay foolxumay nagu ahayd, ma fiicnayd, Soomaalinimo kuma jirin, laakiin huruweyta in lagu tagay tagay. Haddaan la joojiyo waxaa lahay. Hadday dhowri waayaan wixii la qortay iyo doorashada la wado, hadday dhowri waayaan, hadda waxay ila tahay war ma yaalla meeshaas. Intaas markaa waxaan leeyahay inaan wax isagu ogaano. Gudoomiyaha golaha dhaqanka Abukarganay Suldaan Mawliid Sheikh Jaamac, Jeneraal Indha Cadde iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa iyana taageero u muujiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa ayna dhanka kale ku baaqeen in gurmad loo fidiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda uu hoggaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo daadahaynaysa arrinta doorashada oo dhib badan u ka haysto, sidaad ogtihiin dhib badan u ka haysto, lugaha uu uga dhegan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan ogolayn, ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageerayna. Waxaan rabnaa si buuxda inaan u muuqanno saxaafada joogta dhammaanta, inaan istaagno si aan u taageerno sida doorashadu loo hagayo dhammaanteen, inaan si buuxda u taageerno, inaan taageerno xukuumadda uu daadihinayo hoggaanka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble ee sharciga oo wado soo ma taageerin. Ra-iisul wasaare, khudbadaadi waa dhageysanay, inaad ilinkaa timid oo u jeednay cabsi badan waa muujinaysa. Kolley anigu dhalinyaradii waxaan ka mid ahay soo gaartay Habargidir markii caradan ay mataqaanaa Soomaaliya, haddaa la kuurayo lalahaa Habargidir laga dhiciya. Marka haddee ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya u sarreeyey oo mataqaanaa waa cabsanahayaa aan ka mid ahay halkiis inaa imaada lama ogolayn, xoogaa mataqaanaa waxaa ka muuqatay aad arrin looga naxaa ka muuqatay. Ra-iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha leeyahay, waxa la isaga dhacaya waxay tahay inaad musharax horto, inaad musharax noqoto kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo, haddaad rabto Soomaaliya badbaadiyo, xilka Soomaaliyada iska cidlaahay, xilka Soomaaliya qabso, taladaasaan ku siinaynaa. Kama baqayno, kama leexanayno, runta kaxi soo mayno. Saddex sano la tala u ahaa, wuxuu yahaan ogahay, wuxuu qabaan ogahay, wuxuu ka shaqeeyaan ogahay, ilaahayna og yahay. Asagana waxaan kula talinaynaa war ilaahay ka baq. War ilaahay ka baq, allah ku amnuni, ilaahay ka baq. Ummaddan dib u dagaalinaad dib baad u dagaalsiisa, ay u dirirsiiday
عرت تفسيري يعني عرت ويل الصوت لا يقن وجه هذا إلهي كبغاء كرسي عن حوك وغادن ميسيدي ديقاي هدادين نفط هذا أبغ إلهي أبغ ومدر أبغ ساسنا سيئنا كبغة تغنينا قبل قبضي وحا قوبت لقاء أغريي ورمرتياد أي سو سارين دين عيادي شركة كالسوقي بقلي شروينا وضتشي أهو ليسقا وريسان يي مرحلة سياسي تن أبني تن دقالي أيا اللوغة دوضي كلما دوركي مالموت وقودن بي أيالن أيين qaybaha hada bulshada kala duwan ee beesha habar gidir wada haajood iyo is hooga tusaaleen kadib waxa ka soo baxay bayaanka soo socda ko golaha hoggaaminta habar gidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka labo golaha hoggaaminta habar gidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble lagana hortago cid kasta oo heshor taagta doorashada dalka ka socota isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa waqtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee fiid saddex golaha hoggaaminta habar gidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhamaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo ishortaaga doorashada dalka goluhu wuxuu cadeynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyadeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka afar golaha hoggaaminta habar gidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka isla markaana u adeegaan madax muddaxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh shan golaha hoggaaminta habar gidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa waaheen ee magaalada hargeysa 1 Abriil 2022 isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir ustaagga taageerada walaalaha Soomaaliland isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaarida iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Soomaaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday Maxamed Cabdullaahi Baxnaani CBA مقدشو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان